wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo xildhibaan xasan cabdi ismaaciil xasan yare ayaa maanta gaaray magaalada dhoobley waxaana madaarka degmadaasi ku soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada dhoobley xasan cabdi xaashi maareeyaha eelaboorka taliyaha amniga dhoobley iyo qaybaha kala duwan ee bulshada xildhibaan xasan cabdi ismaaciil xasan yare ayaa soo dhaweynta kadib waxa uu warbaahinta u faahfaahiyey ujeedka safarkiisa isaga oo mas-uuliyiinta soo dhaweysay uga mahadnaqay sida sharafta leh ee ay u maamuuseen soo dhaweyntiisa degmada dhoobley degmada taliyaha amniga degmada maareeyaha eelaboorka degmada dhoobley raasmaha degmeysanka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan kaga mahadcelinayaa marka ugu horeysa soo dhaweynta keena ay soo dhaweyseen waxaan u yimid safarkiiga dhoobley waxaa ka horreeyay safaro kal hore aan ugu yimid oo aan ku sameeyey baahiyaha degmada ka jira aan ku sameeyey kormeer xagga waxbarashada xagga caafimaadka iyo xagga biyaha iyo xagga eelaboorka iyo waddada waddooyinkaba intaba baahiyahaasi markaan imid waxaan ku sameeyey kormeer iyo assessment iyo si wax looga qaban karo waxaan idiin ballan qaaday in insha allahu aan gaarsiin doono heer state iyo heer federaal iyo heedaha quseysaba maadaama anahay xildhibaan deegaankan degmada dhoobley ka tahay degmooyinka aan matalo ee ku yaalla jubbaland gaar ahaan jubbada hoose in wax laga qabto waxyaabihii aan la tegeen insha allahu qaybo badan jawaabahoodii waa ay socdaan waan ka soo shaqaynay qaarna way dhammaadeen waa xarijarkoodaana u imid qaarna haddii bilaaban doona adulaah karaa noqdo qaarna waddada ayuu kusoo jiraa dhammaan insha allahu waxaan rajaynayaa shacabka degmada dhoobley waxay ku farxaan sanadkan 2024 in la heli doono adulaah karaa noqdo dhan walba leh xagga horumarka waxbarashada caafimaadka biyaha eelaboorka iyo waddada adulaah karaa noqdo kulamadeena kale ayaan warbixinta gaarka iyo waxyaabaha qabsoomo iyo waxyaabaha dhiman iyo waxyaabaha waddada kusoo jiraba inaan bulshada kulanka gaarka ah la wadaagi doono adulaah karaa noqdo soo dhaweyntiina aad iyo aad ugu mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh intaasi kadib xildhibaanka iyo wafdigii la socday ayaa loo gelbiyey gudaha magaalada waxa uuna kulamo kala duwan la qaadan doonaa bulshada degmada dhoobley isagoo ka dhagaysan doonaa talooyinkooda horumarineed iyo baahiyaha ka jira deegaanka maxamuud soo faysana shabeelle TV muqdisho internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.